الحمد لله الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم مالي ونكسن وحا آن كوكوذ جرنا سعودالك رسمي أها مدحوين حسن الشيخ محمود دولة فدرالك الصومالية وحا آن برنامج كوكوذ حجرا إنان سين صحافة دنا وقتي قيدي dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliya ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa qabanayno socdaalkani macnihiisa qasab bayna u tahay siyaasiyiin hadan nahay inaan ka jawaabno su'aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ku saabsan socdaalkeena socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska hadii loo baahdo si qadarin iyo xushmad leh ayaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti annaguna inta in leeginaan u qabno isaga uu naguma cusbo oo isaga uu madaxweyne oo horena uu nala joogay waan wada shaqeynay iminkana waan wada shaqeynaynaa madaxweyne soo dhowow